noqday waa iska umulay halkii baa 4 tankii markaan ka baxay, 4 tankii intaan ka bixin ayaa ilmuhu maaragtay meelaha gabadh baa horta islaam baa ii timi islaam, gabadhii ii iman jirtay hooyadeed baa ii timi say gutirana hoogto gurigaagi waxa ka dhacaya kaala eeg bala kula umushaye هاي gurigaagi saaxiibada iyo ninkaagi way isqabaan wayna wada degan yihiin sidii naagi nin isqaba ayay u wada nool yihiin kaala. هاي waxaan umulanahay meelaha 18 cisho هاي رق واحد سوق ريان لينك ولا كان سنة بيسوق ذا قريان هبلون واحد سوق ريان قبل بتقعد سنة يب ورعاء ونن هلي ساعة ماشي حسوا ضحي هاي marka waa soo cararay gurigii baa imi waxaan u imi iyada oo dharkaygii jiif ka xiran. هذيك دركاغي ها dharkan ku seexan jireen kula seexan حتى jireen قاعد كلمة يسوي بسن حتى ما يسوي ايبسنين سوي طب ايبسنتين سنة ورو ما هي لكن دركاي جيف تيضا حلان ور ايان أتكاتي اقول امي أتكاتي سمرد أتكاتي بس وابي أتكاتي تانية إنا الله هو إنا الرجال كبر داب مريها وردد حدثي فريد بها دوا قصر كدقون بها دوا وهنت أنو فريد بها دوا تعبتي قصر كان تعبتي أنو كسعو gabadhi markaa jikada laisla jooga cunta u samaynaysaa isna jikadu la jooga maryo yaroo gaagaaban oo lagu seexda ayay xirantahay kuwii xale lagu seexdaya markaa waan naxay anigu markaan saa usoo galay naxdin halkaasaan istaagay markaa kelmad waxbaba way iga soo hadalba wuu iga soo bixi waaye هاي umul baan ahay 18 cashaan umulanahay barti baan ku miyir beelay dhakhtarka anoo aalah waan indhaha soo kala qaaday dhakhtarkii baan faleembada intan saa iskaga saaray baan orod kaga soo baxay neer مكان على تلفون مكان ما يسكت وياي مكان على تلفون سامري هردو بحنا ماية جكدي وده جوغن انت اسمين سي اسنا كرسي و اقدك تيوساس و داوني وداوني مكان قياستي ها ها أتكاتي marka dhakhtarkii waan kasoo cararay dhakhtarkii neerista yagul waa xanuunsantahay dhiigaagu maxay u yaryahay naisida baan ku dhiig laynay dhiiga ninkayga yaryihiiba waa ninkayga farahayga qaad waan soo cararay gurigayagi maan tegin gurigii ninkaygaan tegay iyadiyo labisan oo qada samaynaysaan u tegay waxaan ku saaxiib maxaa sidan igu samaysaynaa maxaa صاحب الله دولي بقى ها بل هبلو محسو هبلو ما صاحب بقى رن ليدين مسك بقى داس قل ليدين وكعب فريد بها تاني عب سنة سنة هاي وأوقع الله يولي صاحب محا يقو سمي محا سدن يقو سمي ساي واحد صاحب دي أنه هو قبا أنه هو قبا عادس كدك إنا لله وإنا إليه راجعون ورأت كاتاي تقعدوا كافر إنسان وين مثل هذا تمر تمر على صاحبنا قصعه تقعدوا كافر وين ما تتوس بك وغتري بقى ها تتوصي بي قلتلي وحان سميان قرن وايه هو يدي ما نكون نقضي waa iskaga baxay gurigii hooyaday baan ku noqday hooyo hee may hooyaday uma sheegin markaa sidii wax waalan bal inaan hooyo layn imaka ku tiri ninku yiraa ka qaba maxaad samaysaa waa aamusay waxba ma sameynba waa iska noqday guriga ka baxday ba gurigii waan ka baxay guriga hooyaday baan aaday inaan tiyareed baan sidii wax waalan iyo caanaheed iyo alaabteedii baan iska soo qaatay bajaaj baan soo qaatay فرعاه يا way ka baahday taladii baa ka baahday miskiina ku soco ورقة ما فريد ده مش دبال واد دبال واقص الكو فريد ده وهنت واد دبال واقص رجو فريد تعبت رجو وهنت تعبت كو صعب waxaa dhacday gurigii baan aragtay alaabtidii baan soo qaatay gurigii markaa isagu wuu maqnaa markan dambe aan ku soo noqonayo هاي alaabtaydii baan soo qaatay ilmahaygii baan soo qaatay qolkii hurdadan iska galay waan iska dhigtay إذن لما هلسي iyadii lamaan hadlin laakiin cuntayba samaynaysaa guriga iska dhex fadhidaa هاي isagii markuu yimiba buu igu yidhi maxaa weli maad 4 tan bixina maxaa ku keenay war maxaa ku keenay layna maxaa khaldan waa maxay gabadhan iyo idinka maxay ka dhexay gabadhan waan guursaday jaaniskan aaday siiyey aan ku guursaday وان قرصتي تشانس كان عايسي ها انا ملكه أتكا مصاحبتي قرصه بان كو ودي حد يار غبدان وا غبر لا قبو ما عرفتي مركا من غرغيغت كو قبصا
gabadhan gurigayga rabtay inaa ku qabto. yaa isagii baad baryaysaaba. Ha, ninka waa runtiisa u saxsay. Ninku waa qosolka, ninku khaldayna waa ohinta. Anagu ninku saxsay taabtay ku soco, isagaad baryaysaa. Marka wuxuu igu yidhi waa lagu qabaa sida lagu qabaa gabadhan loo qabaa. Gabadhii qolka kale iska gashay, ana qolkaygii waan iska imi qolkaygii hurdada. Marka wuxuu igu yidhi adigu umul baa tahay, ugaasoy saaxiib umul baa tahay buu yidhi. Ma garatay marka qolka hurdada dee inaad joogto xaq uma lihid. yaa aw dhiigu boqolkiiba maraya wii kare wii kare. Mahadsan ku soo celi halkaa. Wuxuu igu yidhi umul baa tahay xabiibi, umul baa tahay. Gabadhana waa gabadh maaragtay aroosada, marka inaa qolkan joogto dee xaq uma lihid. Qolkan waa qolkii hurdada, umul maadaaba aad tahay. Qolkaagan iska imo, ilmaha yarna iga soo saar. The legend, the legend. caawa ragi way faraxsan yihiin, dumarkii waa qaylinayaan. Caawa waa la ishayaa, caawa ragii dumar baa la isku hayaa. Adkaatay caawa si toosa. Qolkii waa kasoo baxay qolkii kalaan imi, qolkii way iska wada seexdeen. Maystaa fural habeenka qolka kama soo bixin. Habeenka waxaan kuli war ma baxaya soco qolkan anaa iskale. Haddaad rabti inaan kaaga baxana dee warqadeedii si caadiaaliimo guriga waan kaaga tegayaay warqadeeda iska kaysi baan kuu. Laakiin qolka ka baxa quma lihid. Gabadhana haddaa guursatay guri u kiree adigu habeenka qolkii kale ula aaday qolkii fadhiga. Ana ilama seexan markaa gabadhii buu qolka fadhiga la aaday. Halkaasaan qosolkoodii sheekadooda ka maqlay habeenkii oo dhan. Anu ilmaha yar baa haystay. Markaan qosolkii sheekadooda u adkaysay waaye waxaan kuuri ilma yar baan haystaa, anoo mul baan hay, hoos ma iga hadashaan. Masay ku tiri haye saaxiib, hoos baan kaaga hadalanaa, umul baa tahay, raalli ahow. Aroortii intay kacdo quraac bay aniga ii keentaa, waa ii samaysaa, isaga waa u samaysaa, afka ugu gurtaa mararkay doonto. Anigu saasa wuxuu eegaya waan yaabana. Waxaan inay ha ogaaso adi maxaa masixirantaa halahaas dhan, maxaa qabanaysa? Aamusaduku anigu waan yaabanahayo, waxaan waaban u qaadan lahayba. Marunbaa mariya hooyaday baa u yeedhay. Marka arintii u adkaysan waay horta maya habeenkii dambe duurkii markay ahayd, habeenkii dambe intaan la gaarin habeennimada casarkii markay ahayd ayaa anoo banaanka dharku mayraya. Waxay igu tiri maya eedan warqadaada wadan aniga gurigayga hasoo aadin, sababta oo ah ninka sidaa kuu galiya berina warqadaadii waxaaga wuu kugu silcin karaa. Cid kaaga qaadsi mala, adigu gabar yar baa tahay, ma lihid walaalkaa weyn, ma lihid aabe agoon baa tahay. Marka adiga dee ninkan warqada hadday kuugu dhowdahay ka qaado. Waayahay baan ku idhaahday, waxaan ku idhi anu markaa waan rabaa ninka warqadinaa ka qaatay ma rabi. Adigu habeenkii markay adigu iska soo baxeene bacd almaqrib ay tahay baan kuuri dhegeyso, waxaad samaysaa gabadhan guri deji, aniga gurigayga ha iga tagto. Waa shaqaysataa, waad awoodaa, guri kala dejiso, ani gurigan gabadhan ha iga tagto, iga saar. Wuxuu igu yidhi intaan guri u helayo adiga umul baatay maxaa ku waalay bay igu dhahay. Maxaa ku hayaa umul baabatay ba horta umul bax oo umusha ka bax oo soo kabo oo maaragtay bal horta adigu isbaano. De waaye xaaladda ma isku baantaa qof waxa arkaya ma noolaan karaya habeenyo maalin. Gabadhan meelaha haddaa doonto hotel la deg aniga iga saar. Wuxuu guri ma saaraya laba qol baad ku kala jirteen, waad is ogtihiin, wax naga xumaanaya male, xaaskaygiiba tahay adna waan ku rabaa iyadna waan rabaa. Maaragtay de halkayga iska degano. Hey. Aniga markaa tala way igu cadaad. Markaa fadhigan joogaa fadhiga markaa TV baa noo yaala. Qolkii hurdada marka laga soo saaray fadhigii baaba laygu soo imaaday inta laysla fadhiistay. Markaa qolkii hurdada waa lagala wareegiyba? Waa laygala wareega qolkii hurdada. Fadhigaa seexataa? Fadhigan seexdaa fadhiga, laakiin waa laygu dulbaashaalayo fadhiga. Labada qol midna layma ogola. Fadhigii markii lay keenay aan siridee u daa oo halkaa layga soo saaray aan arkayo waxa dhacaya, ayaa waxaa dhacday
fadhiga laygaga dambe yimi, marka halkan hawshooda ay kusoo dhameystaan fadhiga igu yimaadaan. Deetana waxaa dhacday maalin anigoo intan inanta yaraa kan dhigtay baan jikada wax ka soo qabsanayay, caanihii inanta yar waxba isuusan samaynayay. Deetana waxaan u imi, waxaan arkay xataa isaga oo inanta yar dusheeda laysku taataabanayo, yeah. inanta yar dusheeda iyadoo laysku taataabanayo. Hey. Markaasaan kuuri qolkaasaan idinka imiya qolkana, marka maxaa waxaan ka wadaa. Adkaatay, si toos u adkaatay. Hey. Marka arkay inanta yar dusheeda in isku taataaba, maan kuuri qolkaasaan tegaya waa yahay, iska daawada TV. Markaasuu yiri may qolka hagelin, iska joog halkaagan, ina mar xabiibi adigu, intuu barida saa uga sii taabtay anoo arkaya. لا إله إلا الله. أنا أركي وسيت يا بس أتكاتك و اسكا سو قالين انا marka arkay xaaladu in halka marso aan isleeyahay ninkan ma ba ku rabee alaabteedii baa urursaday bajaaj baan u yeedhay gurigiiba waa kiskaga tegay gurigii hooyaday baan tegay hooyada waxay ku tahay warqadaadi hooyo ma sidataa may gabadheer anaa ku hanay orod warqadaada kasoo qaado waa marka keliya ay kuugu dhowdahay Hey. gabadheereed ba hooyo iga reebtay waa u tegay albaabkan kusoo qarqaraacay waxaan ku yiri dhegeyso anigu guriga waa idinka tegayaa ku noolaada laakiin aniga warqadaydii baan rabaa warqadaydaysi maintaasoo keliya doonaysa haa warqadaada aroorti waan ku siinayaa haddeer waa mashquulsanahay anoo warqadaydii ka raba oo isaga la hadlaya ayadu soo baxaysa iyadoo dharkayga xidhan adiga dharkaagii haa dharkaygii baaba soo xidhatay marka ma gabadhu makaa fadhiweyneed marka may walaal saaxiibada bay iska ahayd makaa qurux badnaan tileed may igama qurux badnaayn dad meel kusoo wada koray laba gabdhood islaaleego maaragtay ayaanu ahayn meelna kusoo wada koray laakiin hey waiska adigu wuxuu igu yiri anaa aruurti kaa daba keenaya warqadaada iyo meherkaagii gurigii baan iska tegay hooyo saasuu igu yiri waan ku yiriyo markaa wuu kusoo diray haa orod dharkaagii iyo alaabtaadi soo qaado markaa inanta yar caaniheeda yar inta yar dharkeeda iyo aniga basaa guriga ka baxnay misaan kuri hooyo dharkaygii iyadaa xidhan niyadu ma hayo inaan dharkaa xidho iga daa adigu waa kasoo gurigii waan iska joogay aroortii buu telefoon ii soo diray wuxuu igu yiri maqaaxi isagoo fadhiya halkaa iigu imow maqaaxidii baa ugu tegay wuu ii soo kacay wuu ii yimi meherkaygii iyo maxaan ku dhahdaa oo dahaba iyo warqadeedii buu dhab igu siiyey wuxuu yiri wax kale miyaadiga isku leenahay may orod iska tag waa iska soo tegay guriga hooyaa imaaday gabadheedeeda baan iska haystay waxaa dhacday gabadhii de uurna waa u yeelan weyday waxna way u dhali weyday muddaa la isqabay adigu waa la kala booday waa la kala tegay iyagiina labadoodii haa hey. markii la kala tegay anu gabadheedeer baan iska korsay gabadheedii laba sanay jirtaa nin ma shukaansado gurigan iska joogaa hooyaan u shaqeeyaa markaa habeen baa telefoon baa ii soo dhacay may horta intaanan maaragtay aysan kala tegin baan ku iri gabadha yar maad biil soo siisid markaasuu ku yiri gabadha yar ama ii keen ama biilo oo adigu hayso ama aniga ii keen hey. kuma keenaya baan ku iri waa iska haysanaya hooya waxay tirinaa kuwaa ku dhextar hooyo haddeeba kuwaasaan korinayaabay tiri agoon baan koriyee agoontuun bay ka mid tahay waxna ha ka warwarin hooya caanaheeda xafaayadeeda dawadeeda markay xanuunsato wax kasta halkaas dee anagiyo iyagii isku midun baan noqonay sidii aniga noo korinaysa bay hooyo iigu korisay ana sidii aan gabar guriga ugu ahan baan ugu ahay waxay laba sano markay gabadheedii yareed gaadhay waxay gu tiri maalintii dambe laba sano iyo bar adigu markay gaadhay waxay gu tiri hooya aabahay baa rabaa inaa arko Hey. abahay ma joogi miya markaasaan ku yiri anigu
intaan hadlin bay hooyo iga barbar hadasha mise tiri haa ayeye wuu joogaa abahaa waa nin fiican. Markaasay tiri ayey markaa muxuu iigu iman waayey aabo, aabaha wuu mashquulsan yahay wuu ku imanayaa wakaas. Bis habeen baan la hadlay waxaan ku yiri gabadheer inay ku aragtay rabtaa nawardiga la tag bay guri dee macnaadi rabtaa gurigii dee waa deganahay igu kala dadii baahan tahay. إنا لله وإنا إليه راجعون. أتكاتي قولي لا هاي تركنسي بان دقن هاي حتى ما عرفت انو باهاتي ريب مالها اي كهالي. إنا لله وإنا إليه راجعون. ور انو قاعد ديك كوما بهني حتى كو بانا وكل تشوق لهاي ما عرفتي كوادا دير وح ما سوسي ست ما سين سانايو. بس ناك بو كرسدي عرور كالو دالاي قبادي ديسكا ويناتي وحدن بو امان ويدين ناك تيو مركا او كرسدي با نفتي كدبتاي عرور باو داشي ما تاناي حتى او داشي نفتي با كدبتاي واي كر كرساي واكا اين ماان سي دم انتو هبين دم بي اصاو عاي وحي يقولي اي امو وحان ربا انا كلا هالو وحان سي دي مالا هدي قبادي سيارنها عرقتا قبادي يارد بان انتن اولي باكلا أتكاتي أتكاتي هبلو كام اوتيك ليدي ملا بلا مليدين ها ايه ما يسو اخرى محو كوري ايه كالك ها ادك زيار بلايد انيقو انيقو سانا دب بدن بيسكوك هاي دن بيسي لارو سانو دن بيس مانا عرق سو ماها هاي لارو سانو دن بيس مانا ناكلو قورتي دي و قبادي كالك دن بيسي قبادي هراوي كالتاك وحنا وما يدالين صاحيبا داي ان قبادي كالو قورتي دي قبادي هساكو كلاتي عرور باو دشاي marka uu ila ballamay habeen bii guur ma ii iman kartaa waxaan rabaa inaan arrin kala hadlay ana waxaan sidii caawo janis weeyaan inantii seerna ha aragto inantii yareed marka inantii soo kaxay guma oran inanteena arko iguma oran ii kaal kaliya bay ku dhahay haye suu hablaan weydiinaya waa u tagila waa oohinta uma tageyna waa qosolka uma tageyna waa qosolka ku socda inantii yareed noo sii wadata ha haye بس إن أنت يا ريت بنسير كحيست ما كسيقولي إن إل ما هي ربح أوصل كحيستينا. تنقولي ما كسي إن أنت كوبوتي أن كل وأبها أبها بنصعنا إن أنت ريت بكوبوتي أب في عن تهاي وكوبوتي ما كسو سدع سوس كغير قبتي موقتها. سيد وإل ما يرتاح وحم في عن سنة إن العجب السي مركز. المي أو المي هذا كل دكبوس كقبتها بقى. وسك قبتي ويكون دكتي أو ويكون دكتي لكن تو أب إسنا لابتي دي يعني أب نمو مقلي أجيب هاي مركز إنا تير بسايس كي فوشي إنا تير مركز عركي نسكا فوشينا يوان كور كال هايو ربطان كو قبصة هاي محا إيقو يالاي وحيقول وحان كوغو يالاي إن دي أني كان ناكتي با إيقو كلو لاتاي إما عرتي نفسي حوغي نفسي قاقين ويهالي بان تريمي إنا مسكين تايبان أوغادي marka ka waran hadii aad rabto inaan gabadhaada kugu biilo aan gabadhaada kula koriyo ma ii soo noqonaysaayo demay iskursanaa ya ma iskursanaa isagii baa kule ha adkaatay ma u laabanaysaa ma soo ma laabanaysaa waxa dhaawo u laabanaysaa baladku waxa soo socda iyaga inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ma iskursanaa haye ma iskursanaa waxa ilwaye waa kasoo tashanaya baan ku yiri waa soo fikiraya waa iskaga soo noqday gurigii baan imaaday inaanhalkaa markay marayso way u noqonaysaa waa qosolka uma noqonaysana waa ohinta anigu waxaa idhi way u noqonaysaa carha noqon weydo carha noqon weydo waa qosolka taabay manka waa dhawaa ku khasaarin ku soco waa kasoo fikirayabaa idhaahday marka inan baa jiray inaabtigayo arrinteeda oo dhan la socday oo maaragtay ninkan aad u neceb inankii baan u yeedhay waxaan ku yiri inaabti ninkani wuxuu igu yiri sidaasuu igu yiri malaga yaaba inuu inantiisa rabo inuu aabo noqdo inantir mar walba aabaheed bay weydiisaa sidaasuu igu yiri may buu yiri kuma noqon kartid haddaad adigu iminka guur doonin sida anaa inaab tigaay oo ku guursanaya haddaadan guur doonaynina gurigiina fadhi maashaallaha ha wuxuu igu yiri haddaad nin doonisid oo aad leedahay nin baa u baahanahay kama maarmo anaa wallaahi ninkuu noqonaya haye oo ku guursanaya haddii aad leedahay nin uma baahnina ninkaasi wuu ku baabiyey isagiyo saaxiibada baa ku heshiiyey waxaan dadka lagu sameyn oo dugaaga lagu sameyn buu kugu sameeyey
هدا دون انك انا ما عرفتي ان دغرتي سكل او ان عندي كلو تكون نقو هديك انا ما كفدي ان انت ننكاس ما ننكاس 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 ده مفريد ده مصادق برصاقرة مفريد ده مصادق هو فريد ودق وانت او عين بقى سعة الشيء كان جميل ده كسع ina abtigay marka waa maqlay uu ila soo hadlay habeenkii buu ila soo hadlay habeen bar buu ila soo hadlay uu yidhi xayay yaray weli miyaa fakaraysaa هاي markaasaan ku yidhi ma ku guursan karo adiga waxa igu samaysa dhin miyaa ilowday sida adiga gashay miyaa ilowday naagta gurigayga dharkayga xataa maaragtay aan awoodi waayo inaan qaato dharkayga dharkayga adigu labisaysay miyaa ilowday war kuma raacayso coban ku yidhi sida